markaan soundtrack Soomaaliga u raadinayay filmkayga The Lobby and heesi hore dhanba madaxay ku soo wada dhacay and iyo fanaaniintii hore masha Allah midba mid ka darna qaar badan ay imi ka way dhinteen way naga hooseeyaan ilaahay naxariisti jannada ka waraabiyo and laakiin qofka aan ka samri waayo marnaba wuxuu ahaa aan really and dooniye mar walba ilaahay u gaadhsii anigoo filimadayda soundtrackadiisa ku darsan umar dhuule ilaahay naxariisti jannada ka waraabiyo and markaa waxaan ku darsaday one of the best songs ever heesiisu way kala darnaayeen laakiin kalgacayl kan base dhaqsaygu kadiya koorahay saare isaga kulaylkiyo karkiyo xanuunkaba igu sii kordhinaaye adiguna kastaranno ikaadi weydo kohashada aan ku qabo ayay ka kadayse heesta waxa la yidhahdaa kastaran laakiin it's more like kastarane in my book and that's all you're gonna get right now.